haddaan ku idhaahdo galaas ama koob biyo ay ku jiraan gacantaada ku qabo ee adoo gacantaada ku haya, aad macnaha aan ku weydiiyo culayska uu yahay, aan ku idhaahdo culayskiisa meeqa, ayaad ku sheegi kartaa garaam, maxaad ku jawaab celin lahayd? waxaan u malaynaa qof kasta maskaxdiisa inuu ka shaqeeyo raadiyo jawaabta, laakiinse muhiimadu nooma aha garaamka saxda ah inaan ogaano. waxaan baraweynaynaa ama fiirinaynaa koobka yar culayskiisa iyo intuu la-eg yahay inaan fiirino. halka daqiiqa ee ugu horeysa koobka markaa heeso, wax ma dareemaysid culays ah ama dhib ah ama macnaha inay kusoo gaarayso daal ah? laakiinse ka waran, hal saac haddaad koobka gacanta ku heyso, kor haddaad u heyso koobka hal saac u heyso, ka waran, waxaad dareemi doontaa gacantaada inay awooddii ka dhammaatay, daashay, xoogaa ay sii daciiftay. waxaa ka sii daran, laakiin hal maalin hay haddii lagu yidhaha ka waran, hal maalin koobkii gacanta biyihi yarkaa ku jira kor lahay, haddii aan dhahno ka waran ama lagu yidhaahdo, waxaa suurtagal ah ama meesha ka muuqata halkaa maalin saa u heyso naxashkii macnaha ama sariirtii lagu qaadi lahaa dadka deel ama culayska koobka awgiis in lagu saaraayo lagu qaadaayo macnaha. waa koobka yarka ahaa ee soo bilaabay. maxaan kala jeednaa? maxaas usoo qaada tusaalaha? waxyaabo waxaa jira dabeecado xun, waxyaabo waxaa jira dhaqano xunxun ay ka mid yihiin xanta, beenta, macnaha isxaasidka, isxumeenta, manjeclaasiga iyo waxaasoo dhan. waxaasoo dhan koobku siduu u fududaa ayay waxay kugu bilaabanaysaa. marka koowaad, haddaadan iska qaban oo aadan dib u laaban oo alla iyo aada xasuusan diinta dadka wanaagaad uga dhaqmin, wixii aada iska tuurin koobkii maalinkii daqiiqadii hore fududaa oo isuuclay maalinkii kusii cuuslaaday, haddana maalinkii dambe, marka noloshaadoo dhanba, marka dambe haddaadan isqaban ooda xasuusan oo aada wanaagga usoo laaban oo macnaha xiqdiga xaasinimada annaka dhaxdeenna dadku way siqanaaya ku badan, soomaali ahaan manjeclaysiga ku badan, haddaysan iska daynin, marka dambena adigiiyo buuxsamayo macnaha iishadaa lagu welayaa. marka halkaa waxaan ka dareemi karnaa hadduu ilaahay idmo inaan macnaha wax kasta inta ay fudud yihiin aan qaban karno. maxaa kala jeedaa? cunuga yarkaa ee ilmaha yarkaa ee markay dhalanayaan waxaa saameyn u geysan karaa ama wanaajin karaa ama xumayn karaa faamilkau ka dhashay ama qoyskau ka dhashay. nabi sallallahu calayhi wasalam xadiis wuxuu ku leeyahay, waalidka ama cunugka markuu dhalanayo islaamu ku dhashaa, laakiin waxa ama islaam ka dhiga oo hanuuniya ama gaal xaggiisu hanuuniya oo sabab ku yeesha cidduu ku dhasho iyo dadkuu ka dhex dhashay ee meeshuu joogo. marka saas hadday tahay, waxaa macnaha ka wadnaa baraarujintan waaridka iyo macalimiintaba inay iska kaashadaan, xoog siiyaan, quwad ku qabtaan intaa macnaha tacliintii kore la aadinba cunugii aasaasiha in la diyaariyo, la barbaariyo, wanaagga iyo lagu shubo. maxaa cunugii lagu beeri karaa? cunugga waxa waaye markuu dhalanayo ama uu barbaarayo sida weel macnaha marana adigu aad wax ku shubanayso, waa fuusto biyaha ee aad buuxsanayso. haddii aad ka buuxiso xumaan iyo xaasinimo iyo iga tagiyo wareer iyo macnaha aku adiga iyo waali iyo macnaha wax iska buuxiso, cunugiiyo xoogaa qaldan baa wuxuu dhex gelayaa bulshadii. hadduu mid qaldan bulshadii dhex galan, bulshada dhanna waxay saameynaysaa, wayuu saameynaysaa, sababtoo ah hal salad waxaa qurmiyaan yiri baayo kugu jirta hal haboo ka halaawda. marka faamilkii ama bulshadii community meesha ku dhaqmaa ayuu qofkaa wuxuu ku sameyn karaa saameyn. saameyntu waxay ka soo bilaabanaya koofkii yaraa, laakiin way soo barbaari doontaa. marka waaridka waxaan kulal aad ugu baraarujinayaa oo ayaga iyo ubadkiiba inay iska kaashadaan, waaridkuna cunugii farxad macnaha markaan leeyahay la dhiirigeliyo. waaridka qaar laba sida dhiirigelinta way u yaqaanaan. waaridka qaar waxay u yaqaanaan haddaad fooma tagto, haddaad isu sara tagto, haddaad fasalkaa tagto, waxbaan ku gadaya, saasaan ku samaynayaa, saas waxaa aaminsanahay. dadka qaarna ay aaminsan yihiin waxyaabaha inay ilmaha xoogaa sii liito oo uu ku tashanayo waxbaa lagu gadayaa, wax ku baranaysay, laakiin ammaan, sharaf, wanaag, cisi iyo macnaha qadarin iyo boos weyn oo aad gaarsiiso cunugii bangigiisa ama macnaha weelka kuaha uu buuxsamayaa, bulsho macalinka markuu yimaado wuxuu imaanaa isagoo dhoola cadeynaa, faraxsan, qoslaaya, macalinka si fudud wax u sheegi karaa, wuuna sii bedeli karaa, wax wanaaga usii shubi karaa. taa waxaan kaga soo laabanayaa masii dheereynaya waalidka iyo macalimiinta. ardada aan tusaale soo qaato, asagana waxaan soo qaadanayaa tusaale yar maadaama waqtigu kooban yahay. tusaale wuxuu yahay ka waran
معلم مع الجامعات جامعات كمية وقصص أو حصوفة بستطيع ما ده حسابه اللي هاين ما ده حسابته مرك اللي هاين معلم كي يسوق لي ما ده حسابته مرك وشرحات بالعربين أو أرضي أو حصوفة هاي جدار بس كفر لست تسيق جدار بس كفر لست هذا القرن واسدي معناها هاي مرك نقدين جدار ورجولي مرك بس كفر حري حسابه وين بحري معلم عشق شرح لا شرحي أرضي وفانسي بعد يروح كسر برار بنكرة أرضي يريد كسر بحزو يمعني كسبورة اللي بس على سارم تهاي ومعناها سيس على سجنة بوجي يقصر اللي بدي سؤال السبورة سارم اللي بمسيستي وقرتي وسكب حي بوري قال تجي بوري قال ما كنت تجي هو السيريس كده ده عيل لما لو سؤال وحي هاي هم أنا شق بوري أكسس ليلي معناه بوري ما كنت تجي بوجي كرفر هو السير بالآخر لما لو سؤال تحليل كسر شو معناه وشق الجار ربي سؤالي معي نقدين سؤالي وهو نقدين سؤاله مسألوين اللي ما مسألو أو ديني أو عرب أو علماء دي كجواب ويسمكها معناها ماشي تشوفين محوصة ميوال يارة باو سيري الدقاق تدال أفر مالين وحكوه لنا اللي بدي سؤاله إنو جواب كينو أو نبكا ميدا هيدا كجواب مالك أفراد وحو كجواب اللي رهال سؤال وسؤالي كميدا وحونا دي جواب مكتب كويناي جامعة دا مدرسة مالية كريه وسيدها الوحبات كو أبتا بواقع تلك كاي علمي ودو قول أطو هل سؤال جواب كبسوان وسؤال شكواري دي وصل لعتي مكي دراسات كي بلابتي وشاق معانك وصلك لحيسد حسارك ويقول الأستاذ ما أنه الحيسد يهور واحد درتي أكساس أما الليل أيا درتي سوى دراسة بلاكس وشقية لكن سؤاله آدي هو أبكاين لولي سؤال سؤال وانا قوة سؤال نتوات بيان هايا معانك مكا ويوه كويري ولا روب وشقال اسما بطرينبا لما دا مسألوها ماشي سعر وهي اهايين لما مسألوها قلو مدو كوب التواب ويسو عرضنا او شيقا ايو عندها اي لما دا مسألة التواب وعلو لا اي حي سيك راد تدار كو سميه او ويوه كوكاين مسألوهي كلو مدو يدتي ووينا كي تواب وايين انو كسو التواب سلام حوكو قولي سي سو جوابتو كاين وحان وضري مكتب كي جامع عدا جامعة سؤالية بكى تناجر بلاك بكى تناجر سؤالك مكي اللي فاهمين يا ساعتي الوكي دي واحد المسألة يا سؤال كجوابا الهبل هل كاسو معناها وحوكي علي معناها وناقي يكي كورا مركا هدو حسد سوجيد لها كورا السويدية دو حسد سوجيد لها أخلي سهيل لها براروي لها حسد كفاية ليس لها مسكح يسم حاسني لها وحبرر فائد لها waxaan macnaha marka ku soo gabagabeynaya aabiyaal iyo hooyaal macallimiin iyo ardo intaba wili